بسم الله الرحمن الرحيم. قال كوحل ومعددين في سيولوجيك عشر كيني أفراد ينكو سوقت بني أمريكا واحد سوقت بني عشر كان يقول سكري محمد أحمد إن عشر كيني ولو حنو كجرنا أورغانيليسكي لورنجليسي تبلاسمك لحيا اللي ولو ينكو الله بوقع بني كوغي مركامين برينك لا كعشر كمان تقالنا حلالة كولتش أباراتس دور مقاعنا وليه هاي كما قاعدت تكلم واحد كميدا كولج بارس نو مالا كولج كومبلكس صدق كما قاعد اسا اسكل اس اي مين براي باوندد اورجانيل او كميد هي اورجانا يرا يروينكا مركا مركي سيتوبلازم كا اي كو دخ جيران مين براين لا ايغو ان ات اس ا بريزنت ان اول سيلز دما وخا لاغا هلا حويان كا مركا دمان اورغيدا لاغا هلا حويان It's present in all the cells. The mouth like a cells could chirkina. It's a soft marker like a rebel. RBC. Red blood cells. Unugida diga. As like a melamaca. Maca Golgi apparatus. Each cell has one or more Golgi parts. Cell can store chemical cell camarca. wuxuu leeyahay mid ama wax ka badan marka ah marka culture apparatus this is named marka waxa loogu magacdaro magacan chemical culture apparatus ama culture complex ku ninka loo oran jeey Camilio culture waa ninka marka soo saarmo in hatay marka density weights wuxuu degan yahay oo yaala near melu de nucleus in nucleus ka ama buda aanid haas waxaanu leeyahay marka two faces indis laba wajhi leh kiss face labada wajhi mid waxa la kiss faces kana waxa la trans faces marka xisbitiin wax baa tolo kiss face kiss face ku is a position it wa mesha near do in the plasma reticulum you do that. And trans face ku is situated hayte ayduna marka taala near the melody of the cell membrane minna waxay u dhowday xagaasi sayto in the plasma reticulum ka ayay kiss face ku dhowday trans face kuna waxay u soo dhowday cell membrane ayuu dhowday by this intact process substances make their exit hay sameeyaan walxaha intact markay sameeyaan way iska soo saaray exit walxaha wax la gaarsiinay meelo baana from the Golgi process iyo kaymaysa fiya iyadoo maraysa trans face marka in halka marka waxa la kiss face kiss face ku wax kala ma waxa weeyaan kiss face ku kiss face ku wax kala ma kiss face ku waxa weeyaan kiss face ku waxa weeyaan marka waxa loo intii ba xagga u dhabaa iyo trans face walaa minna kiss face waa qaybta oo dhow the plasma reticulum ka qaybna trans face qaybta cell membrane ku function of Golgi complex shaqooyin ku qabta Major function of Golgi pores shaqooyinka ugu waaweyn uu qabtaa is a processing hawooni process kreya sheegaa tilaa wala process kreya tusaale ahaan imika biyahan meeda ama sharaab kan cabna wax la soo process kreya packaging wax la soo mooriyo la soo bee wax lagu soo rido delivery wax la keeno meel loogu talagalay address leh proteins and molecules like libris proteinada iyo libriska iyo to the different parts of the cell marka nucleus ka amar soo saar protein ki ee endoplasm reticulum ka ay sameeyaan waxa loo soo gudbinayaa soo process kareenaya marka Golgi complex packaging of materials habu qaada package kale all the process materials wax process kareya shayada and package marka lagu package kareya in the form of secretory granules secretory granules kuwa kiishashki saakiski marka secretory fascicles kuwa seer kala kale marka sheegii la sameeyo la process kareya ayaa lagu rida and lysosomes kuwa kale ayaa lagu rida marka meel wax soo gaaraan oo kale si aan jirka waan wax u yeelin ama meeshii taarikadaasi loo geeyay sidoo waxba qabin oo ma organisan ayaa marka la geeyay in marka in
transport waa la qaaday either out of the cell isagoo salka markaa dibadda looga saaray or ama waxa la geeyay other part of the cell qayb ka salka kamid ah processing materials ku xiran taas wax loo process gareeyay fascicles contain waxay ka koobayeen de glycoproteins badoola and libris area transport waxay qaadaan to the culture apparatus ee la geeyay. Here the glycoproteins and lipids are modified processing qaybkooda la beddelay. Lysosome-ka waxa la ilaawa wuxuu ka mid yahay kuwan marka membrane leh shaqadiisa isagu wuxuu buudiyaa meel baad moogtiin are membrane bounded fascicular organelle wuxuu ka mid yahay kuwa marka fascicular organelleska found laga helo throughout the cytoplasmka laga dhexelo among the organelles unugle ka organelleska laga dhexela of the cytoplasm yaalla and lysosomes have thickest covering waxay leeyihin marka lakab qarada leeyihin membrane the membrane is formed membrane bay marka leeyihin membrane kay leeyihin marka by a lipid bilayer ele material it contain hydrolytic acid sababta uu leeyihin membrane waxa weeyaan inay yihiin marka hydrolytic enzymes I leave. Thank you. الله يلا